هو علي يجري وقرا هو علي يجري وصغرا حتى الشيخ محمود وحا وشيخ ايوه وحلا يابلي وانا عارين سامين دون تقف وربا او صوماليا خدب اوبيق حل قام هو شيء وحو كهالله يحتى اسمعوغا بردا وحسن الشيخ محمود وقف وارا وكرا اوهالليا حو عن اسويدين ايا انا اوهالليا ضدك صوماليا دو عديق عالكمي تاي حسن الشيخ وحو لي يهي خفكي اذا محكمة على الشباب او قنع ستاه اما ايو عن الشباب او امر كوضا قاتا والحير ايو عن الاكو حكومة يا حبس الدين اما والدين ايا سيد حسن ولي يهي حسن بنجي هذا شركة وكل هاي مقدشو وحب عيان عن شرطة جامعة السيمر وحب عيسى عن شرطة شبابك جنا عسترى وين حسين علي سرادي حسين قري هنتلا أقوم على الشباب لسيو ما حد أيه كتعلن وحين أقوم على الشباب سنو كلا حاسسك حسن شير أيه بحيا عن شرطة شبابك نين كان وارن وحو كوه الله يو وحلا يابله وحوسكوا بنيسنا يا ديجا dadka muslimiinta ee soomaaliyeed waa qatar weyn oo ku soo wajahan dadka soomaaliyeed ee dalka ilaahay wuxuu quraankiisa uu ku leeyahay laa aradna an nuhlika alqaryata hadaa rabna in qaryo aan halaagno waxaan madax ugu dhignaa kuwooda dadka ugu liita sida ninkan waalan oo kale muuqaalka leegta saara siina sheergareeya xasan wuxuu ka hadlaya waa wax waali ah haddaba xasan haddii dadka ay diidayaan amarka alshabaab oo sida ay tahay adiga kaada la qaadanayo dadka amnigooda ma sugi kartaa ma kafaara qaadaysaa ummadda amnigooda adiga ka soo bax baabuurta amisoomeed aad ku dhex jirtid labaatanka gaari ee bulgruufka ee aad wadatid masaakiinta ha ajarin war ilaahay ka bog qof waalan baa tahay wakhtigan la joogo bal ninkan daawo isug wax kale oo aad la yaabtid ayaad muuqaalkan waxa ka dambeeya aad daawan doontaa waa lawyer waa ku qasbanay maxkamadiisa u tagay ahlan wasahlan shabaab waaye meesha war waa ka baxo cudurdaar ma lahan anaan la iigu imaa karin saraakiishii amnigaan loogu tegi karin ninkii ugu tagay sagaashiinka amaroon waa u sheegnay haddana waa ku celinaynaa ninkii nin shabaaba daba socdaayo waa shabaab kalkaal nabadoon ma aha xildhibaan ma aha maxaan ku yidhaahdaa walax kale ma aha wasiir ma aha waxba ma aha waa shabaab kalkaal shabaab xiran ninka daba socdo oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta boqolkiiba boqol muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa jiritaankiisa ay badbaadiyaan kuwa u taagan waa kuwaasaa kuwa maxaa ku yidhaahday shuhaadada dhabta ah waxaan u baahannahay maanta soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed haddaan nahaybo yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay soomaaliya maanta yaa cadow ku ah dowladnimada yaa cadow ku ah dadkan jiritaankooda inay jiraan ay ummad jirta ahaadaan qaran ahaadaan nation yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan yaa cadow ku ahoo diidan oo masaajidda ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin dadka soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaanku yidhaahdaa muxuu ahaay qadaha rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan ku haraadan ee walaalka kaloo soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyaa ka hortaagan cadow kale may ummaddan leedahay qof hooyo iyo ilmaheed haraadan waan sheegi doonaa magacyadooda afar cunug oo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimankii dilay waay maalin dhaweyto on the record sawiradoodiyaa lahaayaa meydkoodiyaa lahaayaa afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maanda muxuu dugsi qur-aanka aaday tiri nimankii jidka ku dilay nimankan waa cadow dadka soomaaliyeed ee muslimiinta dadka shaki uga jiro shabaab inay cadow yihiin in kalo walaalayaal waa dhunsantihiin ilaahay ha idinsoo hanuuniyaan leedna ogow shabaabka wax qarxinayo waa cadow kan ku taageerayana waa cadow
بسدا سينيو قرينيو غورغا دجينيو قلبك كلا جيرا عدو ميل دخو او لاستاغاهي مانتا سوماليا كوما تالو اما شباب اتاي اما كان شباب لا ديرر ايا تاي ميل دخو او لاستاغ كوما جير شباب قورا قادو كولا دير محان كورا داي دغخ كوتو واحد كولا ديرر كاتو غورغاغا هكا ايجارن غارغاغا هكا ايجارن ميشا او جوغها تگين كلهو افكا ددكا او شيك عربكاغا كولا دغال وذلك اضعف الايمان تي اي اي دبا سوتها تاس حمان واي قف بنا ادن ضد قف كدرا قف دوليدو اودن اسو دلي ايو لميديا قف كي قف نولينا امد اودن اسو نولاي لميتا انتي ان كويسنا مركن من كان بل اي واحد كلس كده ضد كينا وا دليان قف ما دليان ترب تربي دليان نفتينا إن لبدباليه ديديهن دلك كسكو حبتكم ادلو هاي انقرح كان يكم ادلو هاي باهي كدلو هاي عندكي مجاعة إن ادتك كدحا كعدي كدلو هاي لأن الراشين لوضو أو أن نراتك للوودين أو ننجيب كيس انت كبحي باس أو كبحي وكسو قدو يرها ولا لها دباتيسان أو ظروفيسان هل قارسيو وجدك اتاقي وديديهن مقالة دباي دبا مثالا سوق هذا وجمهوريه ده ما سيدا لا باب قول اي سيدتن كون او قف وايه ددوينها دغن اي غريا كله اي لا يقان مغادا بيدبا 300 كون وحيرا كدم 700 اي كنتن كون او برك عيال اها جوغا قبيل اسدر كما سو عررن عدو سو دولو دبد كيمده كما سو عررن ابار وا كو دحدو وارن لكن ميشودا وخ لوغو جي كاري deegaanadooda wax loogu geey kare qaar kood meelaha ay joogen ilaahay wuxuu qadaray inuu roob ka dao waa beeran waayeen beerihi beerta saad u beertid baa sa keena la yiri ilaahay idku dhaariyay ee dadkaasi intan isku soo galna waa isku midab egnahay waa Soomaaliyan ku wada hadalna miya intan isku soo galna meela iska soo galna malaha ninka mabda as qaba meela iska soo galna malaha qofkan corona qaba hadii la soo kama qararin ayaanti dhaweeyto ya corona qaba hadii la hebala corona qaba hadii la soo kama qararin nimaka soo ka qararina u dhawaameyno wax ku darsameyno meeshii joogan tigin beyno maxkamadooda iyo business tooda iyo wacdi kooda iyo shirkooda iyo maxuu ah meel ay joogan tigin meen yaan la tigin yaan lo dhawaanin meel ay joogan ya tigin geesiyaasha kuwena ee dagaalamay ee duruufo adag ku dagaalamay bal nin fiire aan mishaar qaadanin hadda awl askarteena mishaarku waa ku yar yahay iyo dhaqaaluhu waa ku yar yahay iyo sidaan dhijir maxaa soo baxa hadda kumanaan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mishaar qaadan aanan rabin annu walba gurgiisa saaka inta maxuu ahaay waan buuladii holi kara inta ka soo cun qorigi soo qaatay dadnimada meesha si jirta mid aad dhumanaya shabaab beeso qol dhumanaya beeso wado ha telefoon al isoo dir aniga waa cabsa aqeedadiisa wax u dhimaa laana maalintu dhimalahay inuu ka soo horbaraayo aaminsan yahay maalintii ilaahay u qoray oo u dhimalahay inuu ka soo hormari karo shabaab dhimashadiisa ka soo hormari karo aaminsan yahay kama soo hormari karo maalinta dhimalahay umbad dhimane ama shabaab beeso ula garguuro ula dhumo ama qor qaada shabaab la dir maalintaadi aad dhimaneele kama soo hor inaad qor qaadato daraadeed dhimashadaadu kuma soo hormariso inaad lacag la luusho xaraan ah shabaab oo dad lagu dilayo dad lagu qarxinayo oo dad lagu nehdaayo inaad shabaab ula garguurato ula dhumatana ku badbaadinaysid aqligu hanu soo noqdo xisku hanu soo noqdo adduunyadan maalinaad leedahay maalintaadaad imanay sharaf iyo karaamo ku dhimo ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo ilaahay dambigooda ha dhaafo ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo abaal allah ka waraabi umadaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ay go'aan ayagu ay gaareen lama khasbin luguma riixin luguma waxeyn ayaga go'aan gaaray fiiriyay umadaan inay culays ka saaray dhibka saaray ka dul qaadaan boqolaal kumanaan waaye
kuwa naga dhinto naga baxmaan kuwa nool wali soo taagan oo taagan mathalan soo qaadanay muxuu ahaa general muxuu ahaa farxaan magaan sheegayno ama nabadoon cilmi hagar aan sheegayna ay mathalan soo qaadanayna waa kumanaan dadka u taagan ama ku dhintay qaarkood qaarkoodna wali u taagan yahay oo maxan kora kor u hayo muxuu ahaa kalmadda saxda ah ee muxuu ahaa islaamnimada waxaan rabaa marka ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan cadaw hal laba ma aha laba cadaw madihin hal maanta Soomaaliyada maanta berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doonta insha Allah maanta Soomaaliyada jirta cadaw hal waa shabaab shabaabka qaraxyada oo hotel hayaa dadka ku laay oo 14 October muxuu ku raaday dadka muxuu ku raaday ku laay kilometer 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaaya ka qarxiya bas ma aha qaraxa shabaab ma soo aan dhuuf meel uu ku tufay ma aha baas uu ka soo bixiyay dad uu ijaaray meel uu ka keenay lacagaa lagu bixiyay dhammaan wiilasha shabaab jooga wiilal taajirin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha cala deeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn bangiya baas uguma jirto baasadeenna waaye marka kan qaraxa isku xirxiraya dambiil ah baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray kii bixiyay dambiil ma aha waayo qofka loo sheegayo oo caqligiisa oo aqbali karo dambiilaa tahay adaa ka weyn laana adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkan qaraxu isku xira ma heli lahayn adiga waaye midka weyn kan lacagta dhiibaayo waa adiga dambiilaha koobaad waa adiga laana ninkan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn nolosha iyo dhimashada ilaahayaa haayo abu hebel ma haayaan yaan lagu kadsoomintaas waa caqiide yaraan waaye waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ahaa qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto inaad xeeladayso is ilaaliso naftaada sidii allah isaad ku badbaadi karta aad ku badbaadiso laakiin naftaada kuma badbaadi kartid kun qofood naftooda in la laayo taada kuma badbaadi kartid cudurdaan umagumaystaas sharciyan meel aad uga banaantaha malaha naftaydaan badbaadinaya marka boqolkaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku yidhahdaaye aan naftaydu ku badbaadinayo mana ku badbaadiyo haysid cudurdaarna uma laha mandaq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay ma leh diin ma aha caqli ma aha wax ay tahay lama yaqaan anigaa shabaabaa idilaayo si uuna ii dilin laakiin qaraxa oo soobo dadka kula laayo beesidiisi aan dhiibaa dadka soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogteen walaalayaal kaca qalbiga ka kaca waa hurdaan hurdada ka baxa riyada iska dhaafa adduunye saas laguma raadiyo aakhirana iskaba dhaafbo maanta waa ku celcelinaa soomaaliyada maanta joogtaa ee ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay annaga inteenaan intana la mida oo ilaahay naga dhigay hal cadaway leedahay waa hal cadow cadowgaas shabaabaa la yidhaa macnaheeda kan qarax samaynaayo kelimaa shabaab shabaab kalkaal baasa bixi guri ka ijaar baabuurka ijaar usoo iibi baabuura ka iis ka sii iibso baasaan ka helow haadhe xagga ka dhac inta yeel walaalka soomaaliyeed ahu muslimka ahu shabaab kalkaal ha noqonin cadow waa hal waa shabaab qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno maxay ahayd naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yaxkumu bisaraayir waxa qalbigaaga ku jira markaad shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadasha adaa yaqaano laakiin annaga inaan la hadashaa ujeednaa shabaab shabaab kale leh la hadla leh soomaaliyeey walaalayaal shabaab ha laga fogaado macnaha physically distanciga ha laga fogaado 2 kilometer ha loo jirsado ma aha la ma aha dhaqanka dhaqankiisa ha laga fogaado macaamilkiisa ha laga fogaado ha la dhaqmin ha la macaamilin waxa ku darsanin ka leexo ha u tegin meesha uu joogaa joogsanin ala naftaadaaba khatar ku jirtaba meesha uu joogaa daad joogta in lagugu duqeeyaba khatar ugu jirtaaba
in operation laga soo kor degto oo commandoska ay ka soo kor dhacaan meesha lagu waxayaa ku jiray waa u sheegayna dadka Soomaaliyeed mar kale waa ka waaninayna waa uga aqalcelinayna waana uga digayna cudur daar ma lihid madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay la eeguma imaa karo la igalama hadli karo qof shabaab horta sidiisaba loo haysto tuu saaro qor dheeraa la isaga tiraa haliyo qofba shabaab tuu madis ay soo maxkamadiisu maya wallahi ninka waa looyer waa ku qasbanay maxkamadiisu tagay ahlan wasahlan shabaab waa meesha waa ka baxo cudur daar ma lahan anaan la iigu imaa karin saraakiisha amnigaan loogu tegi karin ninkii ugu tagay sagaalashiinka amaroon waa u sheegnay haddana waa ku celinaynaa ninkii nin shabaab daba socdaay waa shabaab kalkaal nabadoon ma aha xildhibaan ma aha maxaan ku yiraahdaayee walax kale ma aha wasiir ma aha waxba ma aha waa shabaab kalkaal shabaab xir ninka daba socdo waa la dulmina maahanoo la dulmi maaha meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey waxba inta lagu waayo la soo daayay socda la yidhi oo beledkooda soo aadeen system aan leenahay maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbaleyna juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo intad baarista iyo muxuu ah hawsha ka shaqeysa laakiin nidaamka sharciga waa mareyna noogama adkaan karaan shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo noogama adkaan karaan ka fogaaw xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid shabaab inaa ag joogta daraaddeed by the time waqtiga aad shabaab u tagtay ood la joogtid waxaad beer daraysay xuquuqdaadii ogow waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaali karta ma ahanoo haa dalka dhammay kula qabo balaayo laysla qaba balaayo ma aha waa lagula wada qabaa annaga dhan baa tahdiidsan caqiidadeenna aan ilaalinno maalintaad dhima laheedaad dhimanay walaalka soomaaliyeedu saacadna lagugu dari maa saacadna lagaa dib dhigi maa saacadna lagu soo hormari maa saacadna lagaa dib dhigi maa bas nimanku maxay nagu haystaan dhiiranaantaas yarta aan laadnahay wax yar inaan dhiiranno aan laadnahay aan dhiiranno ilaahay idinkiis waa ka adkaanaynaa waana ka adagnahay waa ka tiro badannahay waa ka xoog badannahay waa ka xoolo badannahay waa ka adkaanaynaa shabaab inaan ka adkaanayna ilaahay idinkiis laskuma hayo yay nagu dheeraanin le waqtigii oon ka adkaanayo nagu dheeraanin aan soo gaabinno nimankaas shabaabaa la yidhaa maalmahooda waa tirsan yihiin ilaahay idinkiis kow lama saddex waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda bas annagaa u baahan leh inaan fahmno aaminno ku qanacno maalmahooda inay tirsan yihiin annaan dadejinoon hor u dhammaystirno waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yidhi waa nimankaas isma hurayne yaynagu daba dheeraanin ciyaw aan warkooda iska dhammayno aad iyo aada u mahadsantihiin mar kale mar kale iyo mar kale ilaahay dembigooda hadha